markala marka ku xiga xabadkeedii buu ahaa weli walaal federaalka ayuu ku jiray weli hadda xabadkii laga kala qaaday waxa dalalka loo haynaya ciidamada la kala qaaday fadhiyeeyay sidii gobolka xumaamaleeda ku jira inay fulinayaan dalalka loo tahay marka haddaad wax weyn disaalkaas wax maraya goormaa loo qorsheynayay in ciidamada la kala qaado waqti kula sii karmiya lagu jira ayfa doorka puntland ay ku leedahay halkaas muxuu yahay waa ku leedahay nabad inaabaa laga helaa laakiin hadda nabadyada waa la qaadanaynaa annaga deegaanaha daan nahay dudlaana boor bay ku leedahay siitaadiga gudaha hadda markuu soo diraya awliinkeen hadda wax ku ideyna ma shaqaynayso marka boor bay ku leedahay wafdi wasiirre ah oo guddoomiyihii gobolka uu ka mid yahay ayaa dib idinka laabtay sida nagu maqaala iyada maxay ku laabteen wafdigaasi wafdigaasnaakama wariraan wese arkeen waxayna yidhaahdeen waa in arrintu dowladda federaalka ay soo maqdhaa waana laysla qaatay guddoomiyihii gobolka ku laabtay mana fursanayso haddii allay masiriisa hogaaminahay ee muxuu ahay meesha ka dhacayo marka sidaas bayde wax kalada isudama jirin dowladda federaalkana haddi dagaalkani waa mid soo noqnoqday dabcan beelaha u dhexeeya rajo intee la-eg baad ka qabtaan in dagaalkaasi uu dhammaado oo arrintan haatan sida lagu wado ay ku dhammaadaan ilaahay waa ka waraa anigu waxba kala sheegi kara ma garan nabadda ilaah baa keena arrinta ilaah baa keena inay suurageli doonto iyo inaysa suuradoon ilaah baa ka waraa taa wax kagaala kama bixin karo waa wax laga cadsan idinku dhinaciina heer teleg baad diyaar u tihiin nabaddaas inaad si buuxda hirgelisaan annagu waxaynu sugana oo nabad deeriga nabad baan la qaadanaynaa annaga awalbaana udyeer ku ahay annaga waana soo weerdaa weerar jirta oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baa dalalkaa nooga yimaada iyadeeda ma aano oo weerarno iyagaa soo weerda haddayna soo weerarna annagu dee difaac iyo axfadir baanahay nafta iyo maanta iyaga baan ku difbaan difaacna ma garan qofka aan af barwaaqo iyo tawfiiq dabcan deegaankaasi aan aqoon bal u sharax intay isu jiraan af barwaaqo iyo degmada tawfiiq anigu ma matirinaas qiyaas ahaan marka aan hadda qiyaaso ilaa 8 kilomitr meelahaas inay yihiin baa qiyaasaya 8 kilomitr dabcan waa kilomitr aada u yar dabcan deris dhow baa tihiin waayahay maxaad ku baaqaysaa labada dhinacba in dagaalkaasi la joojiyo oo dabcan nabadda la qaato waxaan ku baaqayaa waxa muslima ee soomaaliya inay nabadda qaataan nabadda la qaato wasiin soomaaliyeed baa ku dhibanaya soomaali dal ma kala lahan dad wadan isaga oo alla isku dirayeeyi waxa mislia oo maamula oo waxbarahay waxaan ka codsanayaa in nabadda laga shaqeeyo nabaddana la qaato